ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida waa 8da bisha 9 sanadka 2020 ka qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaan waxa kamida madaxda maamul goboleedyada oo laba garab u kala jabay iyo madaxweena farmaajo oo meel cidla ah ku soo dhacay qorqor lafta gareen iyo waare oo isxulufaysanaya oo ku kulmaya magaalada Baydhabo xilli ay heysato talaba daran mid dooro Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyay in mucaaradka ay door ku yeelanayaan shirka magaalada Muqdisho xilli xaalad xasaasi ah lagu jiro Dani oo weerar culus ku qaaday wasiir goodax bare kuna tilmaamay inuusan waxba ka ogeyn waaqica waxbarasho ee gudaha dalka Soomaaliya mid ka mid ah siyaasiyiinta cunaha ku dhagan Villa Soomaaliya oo beesha iska leh ra'iisul wasaaraha mid ka mid ah siyaasiyiinta cunaha ku dhagan Villa Soomaaliya oo beesha hira faray inay iska dhaafaan xilka ra'iisul wasaaraha isagoo dhanka kalena shaaciyay beesha sanadkan la siinayo iyo qudbadii uu xaramka Makka ka jeediyay imaamka oo dhalisay su'aalo badan oo ku aadan mowqifka Saudiga Israa'il intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsanaa xilli siyaasadda dalka Soomaaliya ay meel xasaasi ay marayso ayaa waxaa muuqanaysa in khilaaf uu ka taagan yahay gaarisa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo nooca doorasho ee dalka iyadoo dhanka kalena madaxda maamul goboleedyada ay muuqanaysa in laba garab ay u kala jabeen halka madaxweyne farmaajo uu cid la taagan yahay khilaafka ka taagan go'aanka gaarisa nooca doorasho ee 2020 ayaa cirka isku sii shareereysa marba marka ka sii dambeysa waxaana hadda muuqanaysa inay xulufaysi bilaabeen madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo ku shirsan magaalada Baydhabo madaxdan ayaa ka carootay inaa waxba laga soo qaadin go'aankii ay ku gaareen magaalada Dhuusamareebkaas oo goobjoog ka ahaa waxayna meesha uga saareen madmadowgii ka jiray nooca doorasho ee Soomaaliya qaadanayso 2020-2021 madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Saciid Cabdillaahi Dani ayaa shirkaasi ka biyadeeday iyagoo daliilsanaya inaan la fulin heshiisyadii hore lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 1 iyo 2 isla markaana laga tallaabsaday xadkii lagu wada sugnaa inkastoo shirka Muqdisho uusan weli furmin haddana Axmed Madobe iyo Dani waxay ku baaqeen in la doono madaxda ka maqan shirka si loo soo saaro go'aano midaysan balse weli dalabkaasi kama jawaabin madaxda Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo Galmudugga muran iyo isbariwaaga adag ayaa hareeyay shirka Muqdisho ay garwadeen ka tahay beesha caalamka waxaana magaalada Muqdisho ka socda wada tashiyo shirar gaar-gaar ah oo ay wadaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland siyaasiyiinta iyo waxgaradka ayaa ku baaqaya in Muqdisho la tagin laga tagin iyadoo aan la gaarin go'aan jihin kara doorasho lagu mideysan yahay oo ka dhaca dalka geesa kalena madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle Axmed Cabdi Qorqor iyo Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta tagay magaalada Baydhabo kulan wada tashi ay ku yeelan doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Xasan Lafta Gareen saddexda mas'uul ayaa ka hadli doona waxa ay ka yeeli doonaan casuumaad uga timid Muqdisho oo ah inay ku soo biiraan shirka madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa shuruud ka dhigay in shirka Muqdisho ay ku soo biiraan qorqor lafta gareen iyo waare si heshiis buuxa oo loo dhan yahay looga gaaro arrimaha doorashada taasoo madaxtooyada Soomaaliya ay aqbashay sidoo kale beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta siday saddexda madaxweyne goboleed ee maqan ay u imaan lahaayeen magaalada Muqdisho qorqor waare iyo lafta gareen ayaa waxaa haysa laba daran mid dooro oo kala ah inay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan in heshiiskii Dhuusamareeb uusan waxba ka jirin iyo inay diidaan inay noqdaan caqabad cusub oo hortaagan sidii loo soo afjari lahaa khilaafka ka taagan arrimaha doorashada saddexda madaxweyne goboleed ee ku xiran dowladda Soomaaliya ayaa haddii ay Muqdisho yimaadaan oo ay aqbalaan shirkii Dhuusamareeb shuruudda Dani iyo Axmed Madobe uu ay kaan doonaan kuwa ay ka saameen iyo miisaan culus yihiin Dani iyo Axmed Madobe oo markii horeba galay heshiis ay og yihiin inuusan meelna gaari doonin sidoo kale haddii ay diidaan waxay noqon doonaan caqabad cusub waxayna wajihi doonaan cadaadiska beesha caalamka oo ay ka go'an tahay in heshiis lagu gaaro magaalada Muqdisho qaybaha hore wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka jeediyay goob ay ku sugnayeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya
xasan sheekh maxamuud ayaa ugu horeyntii sheegay in muqdisho qof walba uu iska arki karo isla markaana ay joogaan magaaladoodii isagoo xuseen isaga xitaa uu aadi doono gobollada kale ee soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeyay mucaaradka ay duurka ka ciyaari doonaan kulamada ka socda magaalada muqdisho xilli ay ka maqnaayeen kulamadii dhuusamareeb ee lagu kala kacay maalintii koowaad iyo maalintii labaad iyo kulli waa furneed gogosha waana quruxsanaynaa laakiin hadda annaga dalkeenii xamar joogay ee dhuusamareeb aan jegin waaba geedigii waa idintimi armay idinka fakan ayaan ku jirnaa ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud. Madaxweyne xasan ayaa carabka ku adkeeyey in kulankaasi oo looga arrisanaya arrimaha doorashooyinka iyo masiirka dalka ay uga qaybgeli doonaan goobkaasi uu ka dhacayo middaas oo muujinaysa danaynta mucaaradka ee qabsoomidda doorashooyinka. Talladii hadday idiin soo dhowaatee armaa lugta ku dhigtaa waa nagu jirtaaye haddii muqdisho la geeyo ama garowa ka harimayna ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in ka hadalka doorashada laga bilaabo xilliga doorashada marka taas la isku raaco kadibna laga wada hadlo nooca doorashada ee la aadayo. Ugu dambeyntii waxa uu hoose ka xariiqay muhiimadda ay xilligan leedahay in heshiis loo dhan yahay laga gaaro arrimaha doorashooyinka oo jahwareer siyaasadeed uu horseeday dalka. Dalkan Soomaaliya la yiraa dhibaato badanaa mar hore ka dhacday meeluu soo maray adduunyada weligeed baayada isku toosan la arki maayo waa tii la yiri waa rati saddexaho mar walba dheelisaa ku jira iyo celcelisay rabtaa. Wax dhib badan waa la soo maray, waa laga soo kabtay, laakiin wax badanna waa dhiman yihiin oo u baahan in laga shaqeeyo la qabto u baahan meesha u asalkaa. Laakiin waxay tahay meesha maanta oo dhan qof kastoo meeshan soo istaago ka hadlay oo ku saabsan arrimaha deganaanshiyo siyaasadeed in la helo. Deganaanshiyo siyaasadeed ayaa wax walba ka dambeeyaan helitaankeeda. Marka deganaanshii siyaasadeedna dhowr nooc iyo cabbiro iyo waxbo kala yeeshay, midda hadda maanta u taagan waa middaas oo doorashada oo la sheegayay. Sambalowsha warkiisii hal qodob ku jiraan rabaa inaan soo qaato oo ah doorashada waqti oo dadka dhan ay soo waqtigii in laga soo shaqeeyo ay ahayd waa soo gudubtay, waa laga soo daahay. Mar horey ahayd in oo maxaan ku irahdaa shaqadeeda lasoo bilaabo oo laga shaqeeyo waa la gaari karay, barka la'aana wax badan oo horta waa soo dhismeen, wax badanna waa dhiman yihiin. Marka laakiin dee xoogaa dib u dhaca nooga jiro 15 Oktoobar waxaan u malaynaa waa la joogaa. Marka aniga waxaan kusii kabaa oo keliya warkii Sambalowsha oo ahaay warka doorashada ha laga bilaabo deydka doorashada in la fix garay horta maalinta doorashada dhacaysa ha la sheego. Taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda Cabdilaahi Sambalowsha oo hadal ka jeedinaya xaflad qada sharaf oo siyaasiyiinta beelaha weeye ay Muqdisho ugu sameeyeen, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa beelweynta hiraab ka dalbaday inay iska dhaafaan raadinta jagada ra-iisul wasaaraha una daayaan beesha Hiiraan. War ra-iisul wasaarahan waa Caraf Beeley, niman hiraab la yiraahdo dalkan calooshiin uu ku jiraa iska dhaafa ra-iisul wasaaraha doorasho aan ka hadalno iyadaa loo baahan yahay ra-iisul wasaaraha soo socdana lama rabo inuu talada dalka qayb ka noqdo, hadhowna marmarsiyo kale iyo waqti dheeraad ah isiiya iyo xujow noola imaanaya ee hadda aan iska dhaafna ayuu Sambalowsha yiri. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in hiraab iska dhaafo ra-iisul wasaaraha ee la siiya reer Hiiraan isla markaana hiraab kale looga baahan yahay inay madaxweyne u tartamaan. Ra-iisul wasaaraha hiraab oo iska dhaafa reer Hiiraan ayaa la siinayaa adinka hiraabna ku tartama madaxtooyada, waxaan soo jeedinayaa si nabadda loo helo gaaljecel ha la siiyo ra-iisul wasaaraha farmaajo intaas loo sheego. Cabdilaahi Sambalowsha ayaa madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland kula dardaamay in marka hore doorashada laga hadlay ay doodooda ka bilaabi doonaan goorme ayaa la qabanayaa doorashada maadaama waqtigu yahay midka ugu muhiimsan. Marka laga hadli doono doorashada ee sidee loo qabanayaa habka ka bilaaba goormaa la qabanayaa, sababtoo ah waqtiga ayaa annaga nooma muhiimsana sida loo qabanayo sababtoo ah waqtiga go'aamiya sida loo qabanayo, ayuu yiri Sambalowsha. Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Dani ayaa si adag uga hadlay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada kaasoo badankooda ay ku dhaceen ardayda magaalada Muqdisho. Siciidane ayaa marka hore shaaciyay in si fudud aan loo aqbali karin natiijadaasi oo walaac laga muujiyey kadib markay ku dhawaaqday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu eedda ugu weyn ee walaaca ka dhashay natiijada dusha u saaray wasiir Goodax Bare, isagoo sheegay inuusan ka warhayn natiijada soo baxday oo uu hoose ka xariiqay inay tahay mid aan sax ahayn sida uu hadalka u dhigay.
waxa kale oo intaas ku daray in dawladda Soomaaliya aysan u diyaarsanayn xilligan in dalka oo dhan ay ka qaado imtixaanka maadaama meelaha qaar ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Dani ayaa sidoo kale isu dul taagay Muqdisho wuxuuna tilmaamay inay tahay xudunta xagga tacliinta guud ahaan dalka. ugu dambeyntiina hadalkan ayuu ku soo aadiyay iyada oo si weyn looga falceliyay natiijada ay maalin ka hore shaacisay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo shaki weyn gelisay laga muujiyay kadib markii ardayda ugu badan ay ku dhacday imtixaanka ay noqdeen kuwa ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. guud ahaan daawad iyo warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambareelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan isoo gelino. Where am I sent in?